Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan ka warrami doonaa tilmaamo bulshada ku saabsan iyo dhaqankeeda, kuwaas oo qofku hadduu la kulmo laga yaaba hadduu sii sahlado, sii fududaysto inay geliyaan nolol qaraar uusan hadhow ka lug bixin. Intay goori goor tahay nolosha kugu ag hareereysan ee aad ku dhex nooshahay fahan sayse jaxiimo iskugu bedelan adiga kuu gubin adigoo ugu baabiin, ama aad ugu noolaan nolol xumo iyo maskax jab ama qalbi baaba. Kuwani waa tilmaamo tilmaamaya ama ishaaraya in xiriirkaadii uu soo dhammaaday calaamadaha kan. Haddii aad isqabteen, haddii uu ku qabay, haddii aad qabtay, haddii aad wada socoteen, haddaad wada sheekaysanayseen, haddaad isjeclaydeen, waa xaqiiqa. Waxaan ka warramayaa xaqiiqana layskama qariyo, lagama cararo, dhagahana lagama furaysto, indhahana lagama qarsado, waa la sheegaa. Maxaa yeelay xaqiiqada haddaad indhaha ka qarsatid, dhagahana ka furaysatid, waa waxa hadda waxaynu ku noolahay ee cadaaba muslimiin baan ka hadlay, xataa annaga keliya ma ee noo sababay rafaada xayaa khayaali baan ku wada sheedanay iyo nolol aan jirin, iyadoo haddana tahay nolol baaba ah. Tilmaamaha kan maxay tusayaan? Waxay tusayaan xiriirkaadu inuu baabay. Haddaad marka aqbashid, waa bahdil marka ayeeli noo dheh hor istaag. Tilmaamaha kan rag iyo dumar, hadduu ninku xaaskiisa waxa kan ku arko, iyo haddii iyadu ay ku aragto, iyo haddii gabadhu xabiibkeedu ku aragto, iyo haddii guulku ku arko xabiibadiisi iyo midaan u faragadaysan iyo wixii lamidka, waa isku mid dhammaan ha kala saari. Waxaan wadaagna wey waxaan rag iyo dumar. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, hadduu xiriirkiina fasaaday oo baaba'ayba, xiriirkiina boqolkiiba boqol ahaa, boqolkiiba sideetan ahaa, maanta waa boqolkiiba toban, boqolkiiba shan iyo toban, boqolkiiba labaatan weeye, hoos weeye, waa eberkiis oo fasaadka uu ka imaanayo faham xumo kadisaa ku dhacday qofkii, faham xumo kadisaa ku dhacday, weliba laga cabsado hadda la yaab laan rumaysan karin. Qofkii aad isfahansanaydeen maanta isma fahmi kartaa, laba haddaad isu keentaan ma isla geeni kartaa, laba haddaad yacni ka wada sheekaysataan ma isku keeni kartaa. Fahamkii waa dhammaaday, faham xumaa soo gashay meeshii, waa calaamad tusaysa. Tan kale ee tusaysa waxa weeye inuu qofka kan waayo macaansigii xiriirkii hoose ee ninka xaaskiisi uu la sameynayay gogosh. Waagii hore waa wanaagsan, isku faraxsan, laakiin hadda ma jirto, ma jirto macaaskaas, baa meeshay ka baxday, iyaduna aag bedelashaa soo socota. Subxaanaka ya rab, hadduusan ilaahay wax hagaajin oosan islaaxin. Waxaa kaloo ka mid ah in ay cabsidu kugu siiyaado gudahaada, oo ah inaad qofka kan weydid, allah ma ka tagaa, allah ma ku furaa, adiga dhan baa cabsanaysaaba, rafaad rafaada ku haysta, marka waa burburinaysaa marka adiga dhinacaadi markaan ka socota, soo ma aragta halis waa iyadana. Waxaa kaloo ka mid ah xanuun baa naftaada ku dareemaysaa, waxaa naftaada ku jirtaa siraac iyo lagdan aad kula jirti qofka nolosha kula wadaagay, oo joogta haddana lagdag muran rafaad afkistutaag kale amar qaadasha la-aan kala sii jeedsho balaa meesha soo socota, taasoo sii joogta noqota. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka kan dhinaca adiga aad ku xuntahay uu markastaba awoodda saaro, uu hilmaamo positifkaadi negativekaadu xasuusana, kuu qora saasla samaysay, saas waa adiga siimi, saas mantashalen ku xafiyan mudasidi, saas waxaana wanaagsan ee qof yacni ceeb ka maran ma jiree, ceebtaada yar buu weynaysiinaya, tiisiina waa iloobay, laakiin dhinacaad ku wanaagsan tahay dhan waa dafiray, waa baabiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka warramayay haweenay marka guursatid, haddaad dabeecad uga xumaatood meel ay ku xuntahay, meel waxaa jirta raalli uga tahay, isku barbardhigoo wanaaga hadduu badan yahay wanaagga qaado, kani malahan waa negative way isaga dhanba, wuxuu xataa ku hal abuuraya ceebo. Yacni hal khalad baa leedahay kasoo qaad, halkii khalad wuxuu ka dhalinaya boqol khalad uu ku daraa, uu ka dhalinaya meeshaas, xiriir soo socda meeshaan ma jiro wanaagsan. Waxaa kaloo meesha soo gelaysa muhiimad isasiintii oo hoos u dhacday ama nusqaanto ama baaba'dayba, muhiimadda lasiin isku qosli jiray, waqtiga la qaadan jiray baaba'day, meesha ma taal. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka tanaasushid waxyaalo aadan maalin xataa filayn inaad ka tanaasuli doontid, waxyaalo agtaada ka yacni qiimo lahaa ee yacni sharaf ka lahaa ayaa maanta ka tanaasushay, weligaana maadan rajaynayn inaad kuwa kan ka tanaasuli doontid, kadis bay kugu noqotay lalama qaataan maalin maalmaha ka mid a, waxaan inaad ka tanaasuli doontid kana tegi doontid maada filayn, maantatete waa ka tanaasushay, xiriirkan xiriir fiican maaha. Waxaa kaloo ka mid ah fikirka wasakhaysan ee adigu kaa qabo iyo qaabka xun ee negatifka ee adigu ka aaminsan yahay ama ayadu ay ka aaminsan tahay, tani waa xaqiiqo aan laga fikan karin,
aan laga carari karin markaynu ka fakanay iska inda tirnay ayaa nolol xumadu timi marka xabiibkaada ama xabiibtaaba ama qofka kan wuxuu niyeysan yahay tagitaan wuxuu u kasayaa hal abuurka khaladaadka iyo mashaakisha inaad isku dhacdaan buu jecel yahay ay jeceshahay inaad isku dhacdaanba faraha isku taagtaanba ayay jeceshahayba ama uu jecel yahay maalinta la nabdoon yahay ma rabaan muu rabo may rabto hal abuur ba marka la samaynayaa kas loo sameeyey khaladaad khaladaad iyo mushkilad baa la abuuraya khaladaadka iyo mushkiladaas marka xataa xallin muyo xataa khaladaad hadduu imaada xataa xal malaha intuu ninku khaladka abuuro oo mushkiladda abuuro buu meesha uga tegaya doonayna may inuu xal ka gaaro xal ma jiro asagana waxaa kaloo ka mid ah inuu kaa dalbado inaad isbedeshid asaga daraaddiis maahan adiga daraadaada iyo mustaqbalkaada daraaddiis shakligaada qaabkaad u labisatid qaabkaad u nooshahay waxaan iska bedel bu kuleeyahay waxaan mahayta uf asaga dartiis way rabitaankiis laakiin rabitaankaadi adiga ku fiican iyo noloshaana ku fiican tahay tan waa ku xun tahay ma aha nasteexa iyo dardaaran iyo talo kale ee asaga dartiis inaad isu bedesha rabto markaa isbedeshid masana wuu ka xumaana mama isbedelka ma rabi wax kalaa mubara dhisan karaa wax kale la imo adigu maxaa tahay mada ilahay kuwaasa hebilahay saasa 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 mada kataamaada arag dariska ayuu leeyahay iyadana waa xiriirkii oo xumaaday ayay tilmaamaysaa taas marka maxaa ka dhalatay inuu ku barbar dhigo kayrka inuu ku yiraahdo islaanta hebilaaya ah ninkeeda say raalliyada ugu tahay ma tihi ma arkin say ugu libis maad arkin say u quruxsan tahay ma arkin miya maxaa meesha ku dhigay yacni dabcan hadday ku dhisan tahay arrintu yacni dhiirigelin oo ah yacni haweeney baa tahay qiimaad leedahay saan iska bedelsa nin daacadnimo qofku dareemi karaa wejiga daacadda iyo wejigan daacadda ahayna bala ku aasan tahay laakiin kan waxa weeye adiga ku niyaddu jabinayo iyo bahdilaadaada darteed buu kuu barbardhigaya naagaha kale ama nimanka kale ay kuu barbardhigaysaa saas muu sameeyey saas may samaysay maxaa adiga saas marka keyrkaabay ku barbardhigaysaa ama ku barbardhigaya inta badan waa mashquul mashquul yacni aan cududaar lahayn oo macno ku fadhin wey xujadiisuna waxa weeye in uu yacni mashquulkan ku jiro waa mashquul sanaade telefon maka de waa mashquul sanaade marka xujo wuxuu uga dhiganayaa mashquul inuu adiga kaa tago mashquul buu uga dhiganaya waxaa kaloo ka mid a inuu kugu duro kugu radiyo kugu naqdiyo arrimo taafiya oo baaba ah oo waxba kaa aynu caantayn laakiin waxaan didaa la eegayno oo in muran la geliyaba aysan ahaynba waa weynaya iskoronkoru ka dhigaya yani mushkiladaas waa weynaynaya waxaa kaloo ka mid a mashaariicda iyo waxau niyeysan yahay mustaqbalka kaagama sheekeeyo kadiis baad ku arkaysaa ninkaadii oo mashruuc meel ka samaystay guryo ahaato ganacsi ahaato wax kale ha ahaato dad kaleaad ka maqlaysaa meel kaleaad ka ogaad laakiin asaga waxaa kuma sheego waagi hore wax laga inuu kuu sheegta hadda kuma sheego dadtiisa iyo madax banaanihiisa wa kaala matashado marka mashaariicdiisu meel kaleaad ka ogaanaysaa waa un kaa qarinaya wey marka qaarkoodna waxaa laga yaba inuu kugu dhaho hed aniga waxaad mudan tahay qof aniga iga fadli badan wallahi billahi aniga nin iga fiican baaba mudnaan lahaydba hede bugu leeyahayba wallahi aniga naag iga fiican baad mudnaan lahayd oo kuu fiicnaan lahayd waxaa mudan tahay qof aniga iga fiican qaabkan waa tegitaan cad laakiin qaab diblomaasiyad iyo siyaasi ahaan loo marayo wey iyadana wax fiican ma eragaasi waxay la midkaa wey calaamadahani calaamado shar tilmaamayo wey xiriirku baaba ayaa dan laisbedelulays daaweyn halis bay ku jigan tahay marka haddaad waxaan aad aqbashid bahdilaad iyo rafaad ka bixi maysid weligaa waana waxaa inta badan dumarkeenu ay aqbalaanba inta badan subxaanaka yaa rabbi waa dullanima ama waa bahdilaad inaad dalabtid oo raarraadisid qof rabitaankiisa in ka badan labo saddex afar shan inaad raarraadisid waa dullanimo iyo bahdilaad ama aad salaantid dhowr jeer ku celcelisid jawaab la-aan ayaa meesha ka jirta aalad kastoo la isticmaalo markaasaad ka salaamaysa asalaamu calaykum seeta waa wacaysa qof ama kuusoo jawaabinba in aad rabitaankiisa raarraadiso isku mashquulisid waa bahdilaad iyo rafaad iyo dulli waay jawaabna ma laha marka naftaada ixtiraam si adiga lagu ixtiraamo wadooyinka ha isdhigin nolol xumadana adigu ha isku sababin dardaarankayga waa intaas naftaada ixtiraam qiimee ku kalsoonow daatadaada si loo qiimeeyo loogu kalsoonaado loo ixtiraamo horta adigu is ixtiraam iska bilow adiga aad baa umahadsantihin meel kastaad ku sugantihin rabbiga ayadan xafido baaraka allahu fiikum muuqaalkan inaad faa'iido ka heshay waa filayaa kana taxadari doontid noloshaada mustaqbaleed insha allah